anigoo ah maxamed khaliif geedi waxaan ka hadli rabaa arin hadda ku soo kordhi rabta wajeer oo ah adeecad oo la yiraahdo adeecada dhalinta horta haddaad wariye i tiri adeecada ayadaseed u aragtaa aniga wax alla wixii codka dadweynaha soo saaraya waan soo dhaweynayaa wixii codka dhallinyarada dhibaatada dhallinyarada ay qabaan dhallinyarada maaragta ay hibida leh oo akhristeen adeecadood ninka geli karaan sawdkooda la bixi karaan adeecadood ninka ka hadli rabaan haddii adeecad ku shaqaleh oo shaqaalaysiini ama dhallinyarada wacyigelina ay tahay aad baan u soo dhaweynayaa maadaama odag reer wajeer aan ahay reer wajeer waxay u baahan yihiin ayaan ogsoonahay marka adeecaddaas adeecad dadweynaha u soo adeega aniga horta aslanba adeecad dhammaala waan soo dhaweeyaa nooc kasta oy ahaato maxaa yeele waxa dadweynaha liddi ku ah ayay soo saaraan wixii dadweynaha dan u ah ayay soo saaraan adeecadaha faa'iida lagu qabaa adduunweynahan ka dhagaysnaa maxaa yeele waa adeecad u adeegaysa dadweynaha iyo dhallinyarada kaas ahaan waxaa la yidhaha adeecaddan waxay u adeegaysaa dhallinyarada hadday sidaad sheegaysa run ay tahay boqolkiiba boqol aad baan u soo dhaweynaa ani waxaa la yidhaha axmed mutaa cabdi waxaan ka mid ah odayaasha wajeer waxaan aad iyo aad u soo dhaweynhayaa idaacadda warsan oo aad iyo aad u wacyigelisa dhallinyarta dhallinyartana waxay mataqaanaa caqabad badan baa naga haysata maxaa yeele haddaan la yidhaahdaa waxa maskaxda ayaa laga wareerinaya haddaan la dhaawa dhallinyarta oo wax xun baa lagu shubaya haddaan la dhaawa dhallinyarta haddaan la yidhaha drags iyo waxyaalo kale dhallinyarta waaya maadaama dhallinyarta ay u nugushahay wax kasta idaacad wacyigelina bulshada ama dhallinyarta gaar ahaan aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa maadaama idaacadda ay gaarisa joogto inay gobolka waqooyi bari oo dhan ay soo gaarto wajaar aan ka codsanaynaa oy wajaar imaado mandheera ay tagta dhallinyartana ay wacyigelisa waxaan u malaynaa dhallinyarta muhiimadday leeyihiin waas ogtihiin qof kasta waxaas dhalay cunug waxaadna u baahan yahay ilmahaas tarbiya iyo inay la qabsadaan adduunka hadda jira in laga wacyigeliye dhan kasta kolka maadaama oy ku takhsuustay inay dhallinyarta ay wacyigeliyaan aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa inay wajaar imaado annaga haddaan ahna bulshada wajaar aad baan usoo dhaweynaynaa waxayna ka taraysaa dhallinyarta tarbiyadeeda wacyigelintaas wax weyn baa inoo taraysaa dhallinyar waxaa jirtaa haybad leh oo mataqaanaa oo heesi karta hataa talanta leh oo waxay la qabsadaanna la kolka waxaanu leeyahay dhallinyarta hadday mataqaanaa idaacad u khaas ah ay jirta oo wacyigelinaysa talantidooda soo saaraysa oo meel iskugu keenaysa ku walba waxaan hubaa dhallinyarta hadda joogto nin walba talentidiisa dhinac baa jirtaa mid fanaan uu noqon karaa mid farsamo gacaana uu aqaani karaa mid waa mataqaanaa majaajilli uu aqaani karaa kolka waxaan leeyahay dhallinyarta ayaga ayay ku dhex maqan tahay wixii idid wax ka soo saaraa la rabaa waa u baahannahay idaacad ku takhsuustay inay dhallinyarta meel iskugu keento oy soo saarta talentida qof walba sidii mataqaanaa aas u aqaano aas u garanaya waxaan u malaynaa arrintaas waa ka faa'idaysan lahayn dhallinyarta waana soo dhaweynaa.